سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنوا قيبتي أقدم بيسي أهنا قيبتي سدحاد حسوق هتلر وأقيست يهودا هدي قيبه ورأي كدافين كدا وهلك هو سيكون منتجا سيادو لقب ستد قيبتان سدحاد فضلا اسكد إنا دموقال كان ليك سارتد كن صوبير كان الكين حقباهية أذيق أو سبسكريب تابنايا waxa ay ino maraysay kaamamkii yuhuuda lagu xasuuq jiray in ay ahaayeen 6 kaam iyo 47 saldhig marba marka ka sii dambeysa waa la sii kordhinayay kaamamkaas 1944 dhamaadkeedii waxaa la dhisay kaamkii weynaa ee Auschwitz 3 isaguna waa kaam aad iyo aad u khatar badan kumanaan yuhuudin ay ku dhinteen qolal waaweyn ayaa lagu xiri jiray yuhuuda waxaa lagu furi jiray tuubooyin ah gaasaska neerfaha waxyeeleeya iyadoo khalqal la gelinayo qaabka uu jirka u shaqeeyo kaamka Auschwitz 3 waxaa loo dhisay qaab casri ah waxa uu ahaa 3 kilometir oo dherer ah iyo 2 kilometir oo balac ah waxaa ku yaalay kaamkaas 4 foorno oo waaweyn oo dadka lagu gubi jiray taasoo jirkaaga ka dhigaysa sidii dambaska oo kale halkii foorno wax ay qaadaysay 500 oo qof waxaa lagu keen jiray maxaabiista tareeno dhaadheer oo soo gala afaafka hore ee kaamka yuhuuda waxaa loo qaybin jiray 3 qaybood qaybta koowaad waxa weeye waa qaybta ay dhakhaatiirta tijaabooyinka ku qaadanayaan qaybta labaadna waa dumarkii qaybta saddexaad intii timaha laga xiiro ayaa la oran jiray orod aada xamaamka suuliga ama musqusha sida u taqaanidba waxaa suuliga ka buuxa xasharaadka sunta ah ee wax qaniina kaamka Auschwitz 3 waxaa lagu dilay 300 oo kun oo ahaa yuhuudi Poland laga soo raafay 69 kun oo ahaa yuhuudi Faransiiska laga soo raafay 60 kun oo ahaa yuhuudi Holland ku nooleyd 15 kun oo ahaa yuhuudi Greega ku nooleyd halka 25 kun ay ku noolaayeen waddanka Belgiumka 46 kun oo laga keenay Moravia waddankii la oran jiray kaamkaas Auschwitz 3 waxaa lagu dilay 1,500,000 oo kun oo yuhuudi ah ka waran waa hal kaam oo ka mid ahaa 6 kaam ee waaweynaa ee yuhuuda lagu xasuuq jiray xasuuqii yuhuuda loo geystay waxaa ka qayb qaatay 1 militarigii Jarmalka iyo booliskii qarsoodiga ahaa ee kiftaabi la oran jiray booliskaas oo u dhigma hay'adda FBI-da Mareykanka maanta waxaa xasuuqa sidoo kale ka qayb qaatay ciidamadii la oran jiray SS uu hoggaamin jiray Heinrich Himmler iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka waxaa kaloo ka qayb qaatay xasuuqaas dhakhaatiir u dhalatay waddanka Jarmalka mashruucyadii lagu xasuuq jiray yuhuuda waxaa ka mid ahaa mashruuci weynaa ee la oran jiray Exxon TY iyo mashruuci ahayd dhimashada raaxada leh oo lagu laayay dad aad iyo aad u tiro badan waddamada fududeeyay in yuhuuda laga soo raafay Yurub oo la iskugu keeno Jarmalka si loo xasuuqo waxaa ka mid ahaa waddamadaas Talyaaniga, Hungary, Bulgaria iyo Croatia amarka tooska ah ee yuhuuda lagu xasuuqay waxaa lahaa hoggaamiyihii Jarmalka ee Adolf Hitler iyo wasiirkiisii propagandada ee lagu magacaabi jiray Joseph Goebbels iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa booliskii qarsoodiga ahaa dadkii ku jiray kaamamka wax lagu xasuuqo waxa ay xirnaayeen uniform caddeynaya waxa uu qofkani yahay iyo sababta uu ku xiran yahay tusaale dadkii xirnaa calamada madow wax ay ahaayeen dad asalkoodu uu ka soo jeedo Hindiya iyo Bangladesh dadkii xirnaa calamada cagaarka ah wax ay ahaayeen dad dambiilayaal ah dadkii xirnaa calaamada soosaliga ah
waxa ay ahaayeen dadka isku jinsiga ah ee isguursada, halka dadka xirnaa calaamada horyadiga ah ay ahaayeen dadyowga Yuhuudda ah, waana dadka ugu badan ee meesha lagu xasuuqay. Dhammaan Yuhuudii uu laayay Adolf Hitler waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan oo qof. Cajiib! Waa tiro ku dhow inta ay maanta yihiin. Sidii silic iyo xanuun ay ugu jireen ayuu dhacay dagaalkii Barbarossa ee lagu soo jebiyey ciidamadii Jarmalka ee uu hogaaminayay Adolf Hitler. Markii Hitler uu maqlay in ciidankiisii awoodda lahaa lagu soo jebiyey dalka Ruushka, ayuu isaga gacantiisa isku dilay. Waxaa la joogaa sanadkii 1945, waxaa soo gabagabowey dagaalkii labaad ee dunida kadib 6 sano oo uu socday. Yuhuudii Jarmalka, Talyaaniga, Poland iyo Holland lagu xasuuqayay waxa ay ogaadeen in Jarmalkii la jebiyey. Maalintaasa ugu dambeysay xasuuqii Yuhuudda loo geysan jiray. Waxaa laga yaabaa in fikir guud aad ka haysatay Hitler ayaa Yuhuudda xasuuqay, laakiin mowduuca maanta aad ku baratay qaabkii loo maray xasuuqaas. Fadlan, haddii aad wax naga faa'iday, subscribe taaba kanaalkeena, waliba adigoo gambaleelka furanaya. Commentigana nagula wadaag wixii aad ka faa'iday mowduucan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh. Mm-hmm.